بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وديال إذن هانتين كوان مركة لأي برنامج كاني نصيب كتيفيقة وآلا باكرا سعطان مقباهيها عالمي آي إيه ريال تيفي برنامج كاني آلا وحين كسو قادنا إذن كايا فريم النو صدر أنقنا هلكن أيان يدكت شابنا هدي أين برنامج كاني هرو قسي سعنو قفكو قهر إيه بيكن عاوة برنامج كاني نصيب ويا شيء هدي أن سوقفتو وعبد الله اسماعيل عمر او جوجا مقالده هرجيسه و خلوان دي سلاميا اد بانو كاغا قادني صاحب ان كوت جابين نصيب كاغا داوشو ناكسي حلقه لاغالنا ديو بوكيو سو ماتي هي لابتا بارتا لاغا داكيو لوكتيو Halka laga lanadiyo bugiyo so meti hilabta barta laga dhaqaqiyo lugtiyo so meti hiluga dabarka hayesiyo yartay sawmatihi matihi sabirin sawmatihi de sawmatihi de kolaliya dige duftiya sawmatihi liqa tirka norosha ala lagu soo hirtiyo sawmatihi layli dabarka hayesiyo sabirin sawmatihid matihin matihid sabirin sawmatihide sawmatihide kolaliya dige duftiya sawmatihid liqa tirka nolosha ala lagu soo hirtiyo sawmatihid layli teda nolashiyo nolashiyo chaniyo sumati hilasim wahadi tahay libtayde dirti ciilkayga lixi halal lurin kalsoonida waqifla if o kolumiya teda nolashiyo nolashiyo chaniyo sumati hilasim وحدي تهي لبتي ذا لبتي عيل كي يقلحي هلا اللورين كالسوني ذا لطيف لطيف وكل مياه وكل مياه sawmatihide lahad kayga aragiyo
India sawmati hilaa heddu tayla hayse uluran malini noloshiyo noloshiyo janiyo sawmatihi laasim waxaadii tahay libtayde dhibtii ciilka iga lixi halal lurin kalsoonida laqif laqif ukulumiya ukulumiya libinteeda noloshiyo noloshiyo janiyo sawmatihi laasim waxaadii tahay libtayde dhibtii ciilka iga lixi halal lurin kalsoonida laqif laqif ukulumiya ukulumiya haddii aan soo qabto daawadayaal barnaamijkeena qofka xiga waa maxamed xasan xaamid oo jooga gobolka buuhoodle maxamed wuxuu yidhi waan islaamayaa waan kaga qaaday saaxiib dawsho wanaagsan nasiibkaaga waxaan filayaa inaad aad iyo aad aad uga riyaaqday geelaasi dhalaya ee kuu soo baxay nasiibkaaga maxamedow waanan ku salaamaynaa daawadaha saddexaad ee habeenkan caawa barnaamijkeenna haddii aan soo qabto in horena ugu sii soconno waa warde jamaal xasan oo joogta magaalada gabeeley warde waxay tahay aad baan idiin salaamayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka waanu kaa qaadnay daawasho wanaagsan warde ay barnaamijka habeenkan caawa aad iyo aad
baad uga heshay baan filayaa barnaamijkan aad iyo aad baad uga heshay habeenkan caawa nasiibkii ku soo baxay waana dhibaatada ay leeyihiin moobiladu waxaan filayaa cid kasta oo isticmaalaysa moobiladu inaanay ku isticmaalin markay marayaan shaariicada qofka afraad ee habeenkan caawa isna nasiibka u yeeshay haddii aan soo qabto waxuu noqonayaa xuseen xaaji cabdi xuseen xuseen wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam ayaan ku leenay saaxiib wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato barnaamijka ku soo dhawow saaxiib shaashada t v ga caalamiga horyaal iyo nasiib iyo barnaamijka nasiibkaba deplasmanı Gareth Levin oyunda Klas Bas Eriksen Delane harika bıraktı Christian Eriksen 4-0 yaptı müthiş bir hücum organizasyonu Tottenham'da Leroy Sané, who got two of the five in September, has come up with the equaliser here. Fish reads it, Joe Gomez, and we talk about taking. Kaleye vuruyor gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Nemanja Maksimović! 54. dakika, öyle bir vuruş geldi ki, Lizoy'un sadece, ama sadece gözleriyle takip etti. Chance to shoot, and he takes that chance in brilliant fashion. On his return to the team, Antonio Valencia has given United the lead. Mükemmel bir aşırma. Müthiş. Tommy Smith.
Loli sağ kanatta ve onun bulunduğu bölgeye doğru. Loli sıyrıldı rakibinden. Ceza alana girdi Loli. Şut, mükemmel gol. Loli 1-1. Huddersfield Loli ile beraberliği sağladı. Müthiş bir golle seviniyor. İşte John Loli maçıyı buldu. Sol ayağının içi köşeye doğru plas. Near post, takes a little flick on, my word, Nolito. Nearly puts that into his own net. As it is, Manu, Manu! Bums the scoring for Alaves, the captain. Manu García. Let's have a look at it again. Nearly an own goal there from Nolito. Just pumped it back in. Gareth belki de oyunda ilk kez uzaktan mükemmel bir gol. 44. dakika. Seni waxaan filayaa inaad ka heshay nasiibka ku soo baxay habeenkani caawa. Waxay ahaayeen goolashii ugu qaalisanaa iyo ciyaarihii ugu qaalisanaa ee adduunka soo maray. Waxaan soo gaarnay daawadayaal guntii iyo gabagabadii iyo qofkii ugu dambeeyay habeenkani caawa barnaamijkeena. Waa Juweeriya Xasan Maxamed. Juweeri waxay joogtaa magaalada Lascaanood. وحيتي واحد دوني يا إلهي تشابي يا هبيك العوار تيب كيا كسودو شوري برامجك شاحا غالي دبيري شوي غالي غمهوري وليه وانشوي دعوذي شاحا غالي دبيري Jamal kaga ideqay ajirki yuhubna hay chareey markad chuksiyar aqabaday Jamal kaga ideqay ajirki yuhubna hay chareey markad chuksiyar aqabaday Jamal kaga ideqay ajirki yuhubna hay chareey markad chuksiyar aqabaday qalbi gadina aag choga wahba Sochi denaya, chowabana waha idigda ado. Chamashaw odeya, waliba ila chila chayilka, waliba ila chila chayilka. Qalbi gardina aag choga wahba. Sochi denaya, chowabana waha idigda ado. شمشو عديها وليبا إلى تشيلة شعينك وليبا إلى تشيلة شعينك شنذا إفقوا أكتابا شليه يا عدد دايما دادو شاليو إيقو في النفاعي شنذا إفقوا أكتادا شاليه يا عدد دايما دادو شاليو إيقو في النفاعي شنكا قيبا إراعي أغارين كاقيلة شاري شعيل كاقا إدقاي شنكا قيبا إراعي أغارين كاقيلة شاري شعيل كاقا إدقاي شنكا قيبا إراعي أغارين كاقيلة شاري شعيل كاقا إدقاي شنكا قيبا إراعي أغارين كاقيلة شاري شعيل كاقا إدقاي قلبي قدينا عاق تشوقا وحبا سوتشي ذنيا جوابا نوحا إدغدا عدوه شمشو عديا وليبا إلا تشيلا شعيلكا وليبا إلا تشيلا شعيلكا
وهجاج داود يال انت هسي وحي نقوله ما ذي جودة هان برنامج كيري نصيبك وعلى بعض كلا صوتان حبين كتجمعوا سوق ليو شاشة تي في عالمي جاي هريال وفرصمدي يسكتبريد كي يكمردي كنارجريات وحنا برنامج كي يسوي شيدين يعني جو خضر محمد إبراهيم تاني ينتين برنامج كي نلمي دكوا كل مدونه وحنا دكتور يعلن كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.